buuggan laga qoray Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqay madaxweynihii hore Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu qoray qoraaga caanka ah ee Xasan Cabdi Madar ayaa buugga magaciisu waxa uu ahaa A Letter from Visionary. buuggan oo munaasabad aad u weyn loogu qabtay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, xubno ka tirsan golaha wakiilada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay Xasan Cabdi Madar. waqti badan buu qaatay sababtuna waxay ahayd waraaqaha iyo intellectual papers ka badan uu qoray وإلى لحدنتي استدي لحدنكي شني استدينكي سجاشنتي كوبي سجاشن سد أساس مصوصو حليك يدوب وقرقات كل ما تنبوك ملها قرالة كاركود والله مال سوق كانوا حلقة بركانين لقى برتو وإحنا لقى تينو إنه هو جميعها ولو يخنتي ما نحن نخلي كده بيسند هو جميع ولا هاي يخنتي سياسي هو جميع ما خبر ولا هل كده دوانادو وقت كيف كده دوانادو وكيف تقول إنه شيء بدهنا هذا مصبي تلاميذ سكاشن كيف أركي وجميع إنه عجال جميع. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Salebaan Yuusuf Cali Koore waxaana uu ka sheekeeyay isla marhaantaasina ku dheeraaday taariikhdii Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo sheegay inuu la soo shaqeeyay isla marhaantaasina xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. maalintii warqadda uu ugu magacaabay dhiibay wuxuu waxaa tahay qofkii ugu yaraa ee aan u barboobsan karaya inuu wasiir noqdo dowladdii Soomaaliya iyo ta Somaliland. dabadeedna waxaan ku idhi madaxweyne waxaa laga yaabaa adiga ku dhaaf maanta maaqaan 3 iyo waxbaan jiray 2 maaqaan waxay ahayd laakiin adiga ku dhaafo waxaad ogaataa inaad adigoo prime minister Soomaaliya oo dhan 37 jir ku leeyahay. waxaynu siinaynaa oran karnaa wuxuu ahaa ninkii ummadda reer Somaliland maanta qaabka ay u nooshahay hadday dawlad tahay iyo hadday deganaansho tahay iyo hadday kala dambeyn tahay iyo haddii ay qaran la dhisay tahay waa ninkii bayska u dhigay. aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan la soo shaqeeyo iyo inuu noqdo shakhsiyaddii ugu horeysay aan political bowsi magacaawda maaha mar kaliya inuu magacaabay marar badan buu magacaabay commissioner buu iga dhigay wasiir buu iga dhigay la taliyo iga dhigay ergey gaara ayuu iga dhigay wuxuuna ahaa runtii madaxweynaha aynu kulligeen maanta meesha aynu joogno aynu odhan karno wuxuu ahaa founding fatherskii Somaliland. waa laga yaabaa madaxweyne inuu ka horreeyay laakiin dawladnimada iyo systemka aynu maanta ku taaganahay isaga ayaa qudhiga waxa. geesta kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Saachin oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyay taariikhdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynihii hore Somaliland iyo muhiimadda buuggani leeyahay iyo in buugaag laga qoro taariikhda dadkii magaca ku lahaa Somaliland. madaxnimadu run ahaantii situations qaarkood marba ku bariiqata laakiinse waxaa nin leadership loo dadka influence kariyo leader haddaad qashana waa qof dadka wax meel fogna ka arkaya siduu wax u dhacayo gaarsiin kale oo moogtahay soo jiida kale marka wuxuu ku guulaystay gobonimadan inuu ku taabayo iyo nabadgelyada asaaskeeda geedka ka beerantahay ninka xiidka u taagan gabagabadiina xubno ka tirsan golaha wakiilada, gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday taariikhdii madaxweynaha iyagoo isla marhaantaasina u mahad celiyay qoraaga qoray buuggani.